maamulka gobolka ee degmada Barbara ayaa habeenkii xalay ha ka qayb galay munaasabad lagu furayay qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay hotel Mansoor ee magaalada Barbara gaar ahaan qaybo laga bineeyay dhinaca xeebta galbeed ee magaalada xeebeed ee Barbara waxana munaasabadaasi ka qayb galay madax kala duwan oo ka socotay hay'adaha laamaha dawladda siyaasiyiin culimo dhalinyaro iyo dadweyne wax garada maamulaha guud ee hotelada Mansoor ee magaalada Barbara Cabdirsaaq Yuusuf Mooge oo isagu halkaas ka hadlay ayaa ka warramay qaybahan cusub ee ay ku soo kordhiyeen hotel Mansoor ee Barbara halkan waxaan furaynaa Mansoor Tourism Center oo ku taala galbeedka magaalada Barbara waxay ka kooban tahay qaybtii doonyaha waxay leedahay oo kala jadkii laga raacay doonyaha halkana waxa aan furaynaa waxa weeye Allaahumma salli ala Muhammad restaurantkii iyo halkii service lagu qabanayay sadarteed waxaan dadku ogeysiinaynaa inay qaybtaasi furan tahay oo la iman karo inoona furan tahay علي جامع عرالي وكمدة دلنيارة دا مقالة دا بربرا يسودو كلي ماريها وكالة دا بيها اي بربرا احمد آدن اسماعيل ويقون هالكاسي كهال دا يسوين اسور دوويي هوتيل كان عصوب اي مانصور توريسم سنتر اي لغفور اي مقالة دا بربرا بربرا وا ميل كوها بوان مالغشي مركن لا يغو سومالي لان وبقعد اي دمان قبلة دا سومالي لان ودان اي لليهين حد لليهين اي نعيد كستوس رير سومالي لان waxaan ku boorin lahayn inay sida mulkiilaha Mansoor oo kale uu maalgeliyay una aaminay dalkiisa isagoo hanti aad u qiimo badan ka yagleelay degmada Barbara khaasatan gobolka Saaxil waxa lay cid kasto oo reer Soomaaliland sidaas leeg dalkiina u maalgashada waxa lay waa duco waxaan u duceynaynaa mulkiilaha Cabdiqaadir Haashi arrintii oran karo waa wax lagu dayan karo waa ganacsada lagu dayan karo waa roon mar dhameyn oran karnaa een ween organayo een berbera ma kala nahno qaybta waxa noqonaysa qaybtii labaad een ma waxa weeyaan dhismayaal farabad uu ka sameeyay horumar farabad uu ka sameeyay waxaan oran karnaa runtii een Cabdiqaadir wuxuu soo kordhiyay een waxyaabo runtii farabadan haday noqoto xaqi shaqada oo dhalinyaradii shaqo badan ka helayso een dhismayaashi een waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo een horumarka sameeyay xogeyaha gobolka Saaxil Saad Ciise Cumar iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay ganacsada Cabdiqaadir Haashi oo isagu hirgeliyay hoteelada Mansoor ee Barbara iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo ganacsadan ugu baaqay inay dalkooda ay maalgashi ku sameeyaan ganacsada kale reer Soomaaliland waxaan aad ugu baaqayaa inay ku daydaan Cabdiqaadir Haashi oo wadankooda maalgashadaan oo wadankooda aaminaan Cabdiqaadir Haashi sidoo kale kama shaqeeyo oo kaliya ganacsiga laakiin wuxuu ka shaqeeyaa waxyaabaha danta guuda oo wuxuu ku jiraa tirada saddex gudi waan filayaa oo ka shaqeeya dan caama taana waxa la ilaahay ka jaasiyo qofku marka uu dan caama ka shaqeeyaa uu dan gaaran helaa meheradan cusub oo qayb ka ah hoteelada Mansoor ee magaalada Barbara ayaa waxay tahay qayb casri ah oo loogu talagalay dalxiiska kuna qalabaysan dhammaan agabka dalxiis ee loo baahnaa iyagoo halkaasina ku diyaarsan yihiin doonyo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay dalxiisayaasha waxaan ay si weyn u soo dhaweynayaan cid kasta oo danaynaysa dhinaca dalxiiska iyo adeegyada kale ee hoteelada Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud Televishinka Qaranka Soomaaliland Barbara